حروزاتك مركي حلوانك لو ييرو waxa ugu horeeyay oo jira islaanta xataa uu ka hormariyo waxa way mahadsanid gudoomiyaha jira marka mar walba aan ku dhaqan xiroosaadkeena waxaan gudoomiye mudanyaal wasiirkeena sharafta leh dhamaantii waa salaamatihiin maanta waa un waxyaabaha guud oo laga maarmaanka waaye horta markuu horeeyay ani maanta hadaan gudoomiye baarlamaan ahaan lahay ma qabateen sharciga gudoomiyeheen asaga hadii warqad yar la soo qoro waa iska qabanayaa waxaan baarlamaanka dhibmiyaa dhib ma ku aha midna ma leh sharcigan ma furfurro qodob masalan bejka 20-aad ayaan waxaan ku arkay adeega guud adeega guud maxay waa la yaqaan adeega guud laakiin laamuna uu leeyahay waa in ay jiraan wax furfurno aan akhrin karno adeeg guud aad akhrinaya adeeg guud oo dowladda aad akhrinaysa waxa ka hooseeya anagoo dhammaa wada dowladda waxa ka hooseeya oo dhan ma fahmaysi waxaa kale oo mashaakilkeeda leh dowlad goboleedyada ayaa deeqa la sii leeyahay deeqda la siiyey ma u sinno markii miisaanada la ansixinayna uma sineen waxyaabaha ay ku soo qabteen inay iyagana xisaab celin ay sameeyaan dowlad goboleedyada oo ay wixii ku qabteen ay sheegaan ayay ahayd kuma qorro kuma lifaaq wax lifaaqa oo buuggaas xisaab xerka ee ku jira oo la tixraaci kara ma leh xataa magaca dowlad goboleedka puntland xataa waa qaldeen si qaldan uu qoran yahay sidaa fiiriye bejka 35 hala fiiriye xataa waa si qaldan loo qoray marka waxaad moodaa xisaab xerkan qof degdegsan inuu qoryaad moodaa qof degdegsan waxaas qorina baarlamaankan in golihiisa la keeno waxa noola keenaya waa inay yihiin wax wanaagsan oo aan ka shaqayn karin hadda guddigeena shaqaa u taala waayo wasiirka waa akhriyey khalaas isagoo falka jinni fareega ka bixiyay taagneed waana ka baxay fariisa guddigeena hadda dhibaa u yeela waxaan waxay inay soo faahfaahiyaan la rabo waaye ama wasiirka dibha ugu noqdaan ama muxuu ahaay ayaga maskaxdoodaha ka faahfaahiyaan ama buuggii muxuu ahaay xisaabka miisaaniyaddii hore ha qaataan oo sidii u qoreeda u soo qoraan ayagaa laga rabaa howl u taalla waaye howl culusaa u taal hawshaasna waxaa sababteeda leh oo qoorta u geliyey oo celin waaye waxaan oo qaabka daran leh waa guddoonkeena baarlamaanka mudane wasiir hanti dhowrka saxiixiisii iyo lifaaqiisii kuma qoro xildhibaan iga horreyna waay sheegeen marka inaad muxuu ahay guddiga la wadaagtid muxuu ahay saxiixii hanti dhowrka guud saxiixiisii inaad la wadaagtid waa kuu soo jeedinayaa buuggaana hala soo furfuro annagu sidaan uguma shaqayn karno waa in la soo furfuraa wax walba wasaaradda beeraha wasaaradda hebel waxa ku qoran mushaarkeeda shaqaale intaasay haysataa mushaar intaasaa ku baxay waa in lalahaa waxaad moodaa in duuduub biribardi duuduub uu laqana leeyahay uma laqi karno waa laqi waayni kuu kaa horreeyaan laqi waayni kuwaana ma laqi karno marka waxaan rabnaa in muxuu ahay wax faahfaahsan baarlamaanka loo keenay aad umahadsantahay gudoomiye raalla weerar kugumi مهتسند حلمان صادق عبد الله عبد